dagaal kan oo u dhaxeeya ciidamada Puntland iyo kuwada cadow ah agaasimihii hore xilka laga qaaday ciidanka BSF ayaa xoogiisa bilaawday 14kii subaxnimo ee Saaka waxana uu soo gaaray ilaa gabadhici galabta iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac noocyada kala duwan ee hubka ayaa la soo adeegsanayay dagaalka waxana guud ahaan magaalada laga maqlaayay dhawaaqa hubka la iswadaarsanayay xaafadda Ridwaan oo ay ku taalo xerada ciidanka BSF ee uu dagaalku ka bilowday ayaa dadkii deganaa intooda badani isaga barakaceen guryahooda iyagoona u guuray xaafadaha kale ee magaalada in ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka kuwaasi oo xaaladooda lagula tacaalayo isbitaalada magaalada Boosaaso si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac waxana wararka aan helayno ay sheegayaan in dhaawacyo ka mid ah dhinacyada dagaalamay la gaarsiiyay goobaha caafimaadka gudoomiyaha degmada Boosaaso oo ka hadlay dagaalka Saaka ka bilowday Boosaaso waxa uu ciidanka dagaalka kula jira ku eedeeyay inay yihiin kuwa laga soo abaabulay meelo kale sida uu hadalka u dhigay maan shacabweynaha reer Puntland gaar ahaan reer Boosaasood waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amar diid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen waynay ka mid yihiin ciidamada gorgor waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado maanta waxay bilaabeen inay hubiyaa la dhacaan xaafadihii dad masaakiina waxaan galabsanna ay waxyeeleeyaan iyagoo ulajadadood ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad dagaal iyo barakac iyo rabshado iyagoo ugu gabanaya in ay iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amar diidada ay sameeyeen kooxdaas waxaan u sheegaynaa shacabka reer Boosaasood dowladdu wax badan bay dulqaadatay wax badan bay waanwaan iyo nabad hawshaas ka gashay waxaa bilaabay xabad inay dadka xabadayaan hubiya la dhacaan kooxdii amardiidka ahaa kooxda amardiidka ah waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaasood in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso waajibaadkoodana ay helayaan haddii aysan ka waantoobin dhibta ay ka wadaan magaalada Boosaasood waxaanu shacabka reer Boosaasood ugu baaqaynaa inay dowladdooda la shaqeeyaan dowladdu inaysan dhib wadan inay muddo badan ka leexleexanaysay inuu magaalada Boosaaso dhibi ka dhacdo ayna hadda iyagu khasbayaan inay bilaabaan rabshado ka abuurma magaalada Boosaasood kooxda amardiidka ee sheeganaysa ciidamada gorgor waa koox gacmo badan ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshad ka abuurka deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso waxaan u sheegaynaa shacabweynaha reer Boosaasood in dowladdu ay mar walba tallaabada ay qaadayso ay tahay oo ay shacabka ugu tureyso ayna mar walba awaamiirta iyo shuruucda u yaala dowladda Puntland ay fulinayso dekreto iyo bedelaad iyo xilka qaadis iyo xilbagacowd la diidi karo oo qof xil laga qaaday oo diidi karaa ma jiro waa sifo sharciya weeye amar diidada ay sameeyeen bay waxay ku abuureen buuq iyo rabshado buuqa iyo rabshadahaas waxay ku talagaleen inay dadka barakiciyaan shacabka laayaan dhibaateeyaan shacabku dowladdooda ha garab istaageen hana la shaqeeyeen dowladduna uma dulqaadanayso koox meel gashay oo gacmashay ku jiraan oo shacabka dhibaateynaya inay meeshaasi joogaan uma dulqaadanayso meelaha ay joogaan baa lagu tagayaa hal guri bay ku jiraan halka guri bay ka dagaalamayaan hoobiyal meelba ku rideen dhibaatada shacabka ay u geystaan waxaa ka mas-uul ah kooxda amardiidka oo uu hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano waxaan u sheegaynaa shacabka dhibta cidda wada inay tahay kooxaha la soo abaabulay amardiidka aan shacabweynaha reer Puntland gaar ahaan reer Boosaasood waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen waynay ka mid yihiin ciidamada gorgor
وحي قسك وذان مقالة يفوضو إلى شلي وحي بلابين إني لدعان تدك حبضو ما أنت وحي بلابين إني هوبيا لدعان حافظه إن دل مساكين وفعان قلب سنة وحي ليان إن إيجو أول جدد تهي إني مقالة كأبوران إن عرقلد كوين وحرنتي محوها يشاق أفكا لوسو كوبي كرو وعن حسي سنة وقت قد رأي أتصوغ هذا تين وعن حسي سنة مالي كالدونة يوغنتي كالدونة ذا أتصوغ هذا تين وعن رجينا إلهي إذن كيسيني نقطة تاسي مدى تكون أنفعدان قرن كالصوماليات مدى تكون أنفعدان عيدن كحوكة تلك الصوماليات مد هذا عدوغة إياد نباتوين كأمد الصوماليات مالك استفاكو هستاتوغة دول قادان ودل كان أو كل نقطة دل أبني يا حسلوني دي سمحوا قف والبوم وادن وأسقها الله يكره. هذه هذا ما سين وزير كان قاشان دقة أرهن تساكي نقل سقيب قال سلوين تينا يا دمان سراكيش هل كان تاجن؟ رجال كان أود حيا إن بدأ بطلان يقود عضو أهجا سمي هو رحيل كلا يقع ذي عيدا كبير سيف يا حوج سبلا وذي أبار ثمان كيس صبح نما يساكا وحنا وسوق جاري إلا قبل دي قربتها يدون أوجس خسارة يسوق جرد من شيء دعوة. نوعيه كلا الدوان هوبكا هيا لسو أدهك سنة هيا دقالكا وحانا قودهان مقاردة لقمقلا هيا دوقا هوبكا لسو إدار سنة هيا حافظ الردوان واي كتار لو حرادة عيدان كبية سيف يو دقالكو كبلو دي هيا ددكي دقنا انتو دبادني إساقا براكا عنقريه هو ديقونا اقوري حافظها كلا اي مقاردة انكا بادن تمنقف او شعب هيا كلا وعمي دقالكا كواسي او حالدو دلو قولة تعالى يو si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac waxana wararka aan helayno ay sheegayaan in daawacyo kamid ah dhinacyada dagaalamay la gaarsiiyay goobaha caafimaadka gudoomiyaha degmada Boosaaso oo ka hadlay dagaalka saaka ka bilowday Boosaaso waxa uu ciidanka dagaalka kula jira ku eedeeyay inay yihiin kuwa laga soo abaabulay meelo kale sida uu hadalka u dhigay maan shacabweynaha reer Buulaanka rahan reer Boosaaso waxaan u sheegayaa magaalada Boosaaso in ay dib ka wadaan iyo dagaal rabay inay ka awuraan koox amar diid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidama ah kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen oo ay ka mid yihiin ciidamada gorgor waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado maanta waxay bilaabeen inay hoobiyaal la dhacaan xaafadihii إن دل مساكين وفعان قلب سنة وحيي ليان إن إيجو أول جدد تهي إني مقالة كأبوران إن عرقلد دقال إيو بركع إيو ربشدوه إيجو أقو قبانا إياه إن إي إن إيجو أقو قبانا إياه أمر ديدة أي سميين مدورة بدلان وحي مدو